asalaamu calaykum waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan wax ka ogow sidii u shaqayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo sirdoonka maraykanka waa macalimaad ka dhigta jaamacadda Virginia Political Science ee dalka Mareykanka inta aanay shaqada aadin subax iyadoo la quraacanaysa qoyskeeda oo ka kooban 2 gabdhood wiil iyo ninkeeda ayaa la soo hareereynaya gurigeeda waa baabuur soddon ka badan oo ka timid aqalka cad waa mudanaheedii hore madax uga ah mar hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA-da laakiin hadda madaxweynaha Mareykanka la yaab ayay ku noqonaysaa inay dib u aragto muddo kadib mudanaheedii hore haddana la yaab kale ayay ku noqonaysaa in madaxweynaha Mareykanka gurigeeda ugu yimid iyadoo wax la'aan hayn waxa ka siyaab badan arrintu ugu imaanaya waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaad ila shaqayso kuna soo biirto xukuumadeeda waxaan rabaa inaan ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda way naxaysaa marka hore mataga ayaa qabanaya iyadoo shaqshaqaysa ayay weydiinaysaa laakiin maxaad igu dooratay waxa uu leeyahay 12 sano ayaan isla shaqaynaynay waxaan aqaanaa waxaad qaban karto sidaad u qaban karto iyo sidaad u fikirto waxaan aqaanaa waxaad ku salayso miisaanka go'aankaaga waxaan aqaanaa inaad caadifad aqoon aqoon waxaan aqaanaa inaad leedahay maskax taxliilin karta arrimaha murugsan uu ka tagaya isagoo kula dardaaramay inaysan qayb ka noqon inuu guul daraysto sidaas darteed aqbasho codsigiisa wuxuu kaloo xasuusinaya inuusan no ama maya jawaab ahaan u qaadan doonin waa halka ay ka bilaabanayso sheekada tixanaha ee filimka Madam Secretary ku saabsan Hillary Clinton waqtiga ahayd xogaya arrimaha dibadda Mareykanka iyo sidii uu maareysay dhacdooyinkii qalafsan ee Benghazi Yemen Syria Iran iyo qoyskeeda maadaama ay ahayd hooyo aad bay u qurux badan tahay markaad dhisayso koox kuna saleynayso doorashada cidda qayb ka noqonaysa kartideeda iyo awoodeeda qofkaas shaqada siinaysan uusan u baahnayn isna shaqo iyo mushaar ee hadafku yahay in guul iyo taariikh la wada sameeyo waa markaad fiirin ninkaaba qabiil ayaa keenay xildhibaan ayaa wata isu qabiil ayaan nahay halkaas ayaan kusoo koobayaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena la soco qaybta labaad ee barnaamijkeena qaybta koowaad ee sheekada tixanaha filimka Madam Secretary ee ku saabsan Hillary Clinton waqtigeed xogaya arrimaha dibadda ee Mareykanka waxaan ku hakiyay madaxweynaha Mareykanka gurigeeda ugu yimid iyadoona waxay leeyihiin wuxuuna ka codsanay inay aqbasho inuu magacaabo xilka xogaya arrimaha dibadda Mareykanka isagoo ku qiimeeyay kartideeda halkii ayaan ka sii ambaqaadayna la socod wanaagsan qaybta labaad waa professor takhasuskiisu yahay diimaha waana macalimka dhiga jaamacadda George Washington madhabka Orthodox-ka waana ninka qaba haweeneyda ah wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka subax aroor ah iyo caruurta isagoo jikada ugu jira ayuu telefonkiisu soo dhacaya markuu dhameystay ayuu u sheegayaa xaaskiisu qofka uu la hadlayay inuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Washington DC shiru jooga waxay la soo boodaysaa waan ogaa inuu joogo maanuhu ka weydiiyay maye wuxuu iga codsaday in aan wada quraacano xabaar markii quraacda lagu sheekaystay ayuu leeyahay waan ogaa inaad tahay macallin ku fiican diimaha falsafada iyo taariikhda waxaan ogaa in George Washington hadda ka dhigto maadadaas gabadheeda ayaa ka mid ardaydaada maadada aad dhigta ayaa aad ugu adag gabadheeda waxayna keentay Harvard University in ku biirto ayay rabtaa suurtagal lama aan in hesho Harvard haddii mar kale keento sidaas daraadeed waxaan rabaa inaad ii siiso ka professor diimeed ahaan ka macallin ahaan iyo ka aaba ahaan emiirkayga shaqadiiduba way ku adagtahay arrintaas ayuu ugu jawaabayaa laakiin xaaskaagu waa wasiirka arrimaha dibadda culayska ugu badanna waxay kala kulmaysaa bariga dhexe cidda ay isku hayaanna waa Ruushka aniga ayayna ila yeelan dhammaan go'aanada Ruushku haddii damiir ahaan kugu adag tahay xaaskaaguna arrintu way ku adkaa doontaa balka fikir ayuu kula dardaarmaya Pakistan ayaa qabanaysa in Mareykanka uu dhashay oo u shaqeeyay hay'adda USAID horeyna dalka Mali isla USAID uga shaqeyn jiray Pakistaninka waxay ku eedeynaysaa inuu sirdoon Mareykanka yahay dil ayayna ku xukumaysaa waa run oo ninka wuxuu hayaa xog badan oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ka leedahay wadamada dagaalada ka socdaan sidaa daraadeed wasiiradda arrimaha dibadda waa inay keentaa xal diblomaasiyadeed oo ninka dilka looga badbaadin karo iyadoon aan lumin xulufanimada Pakistan ee Mareykanka kooxda xafiiskeeda ka shaqeysa ayaa abaabulaysa waxayna ka codsanaysaa inay keenaan wax degdeg ah oo Pakistan aad ugu baahan tahay Mareykankana aan culays ku ahayn ninkaasna looga bedelan karo Pakistan wiil ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda aanay wasiiradu u jeceshahay ayaa soo jeedinaya inuu jiro hub ay Pakistan aad u raadinayso Mareykankana dhowr mar oo hore weydiisatay wasiiradda ayaa ku celinaysa sababtu maxay tahay wiilka ayaa ugu jawaabaya sababtoo ah Hindiya ayaa haysata Pakistanna walwala ayay ku tahay hub ay Hindiya haysato inaysan haysan waayo labada dal waa cadow waana daris wasiiradda ayaa su'aal daba dhigaysa oo ah yaa laga heli karaa hubkaas oo aan ahayn Mareykanka kadib waxaa haysta Ruushka China India ayuu ugu jawaabayaan shaqaaluhu Shiinaha hub ma weydiisan karno Indiyana hub Pakistan la siinayo kuma siinayso sidaa daraadeed xalka kaliya ay noo furan waa Ruushka wasiiradda ayaa la hadlaysa wasiirka dhigeeda ah ee Ruushka isna isagoo isdhiban ayuu ku leeyahay ninkaaga arrinkii aan ka wada hadalnay ha fududeeyo kadib Pakistan hubka way haysataa muwaadinkaagana waad badbaadisay ninkeeda ayaa arrinkii la wadaagaysa wuxuuna ku doodayaa ma damiirkayga ayaad wasaqaynaysaa ma ardayda kale ayaan xaqooda duudsiyaa
ma shaqadeeda ayaan ku cayaaraa taada darteed mise shaqadaada ayaaba ka fiicantayda. dood badan iyo su-aal damiir ahaan saxan kadib waxay marwadu ninkeyda tusinaysaa in naf xog iyo sharaf dal la badbaadinayo muwaadin maraykan ahna howshu taagan tahay. waxay kaloo tusinaysaa in marka maraykanka ruushka iyo bakistaan qadiyadu taagan tahay in arrintu ka weyn tahay darajo imtixaan oo gabar la siiyo. tan ugu muhiimsana ay tahay in guul diblomaasiyadeed iyadu gaarayso oo ka timid qalinka ninkeeda iyadoon dalkeeda waxba ka lumin wuu ka aqbalayaa. waxay kaloo dareensiinaysaa in mararka qaar wax qalad ah la sameeyo iyadoo ujeedku yahay in meel kale wax laga soxo. intaas ayaan kusoo koobayaa qaybtii koowaad iyo tii labaad ee barnaamijkeena. waad ku mahadsantahay la socodka barnaamijkan iyo daawashada muuqaalkan.